madaxweynka soomaaliya cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylix iyo xubno ka mid a golaha wasiirada soomaaliyeed waxay maanta kulan ay ku soo mareen ballaadhinta lagu sameynayo runweyga madalka caasimada hargeysa mashruucaas oo dowladda dalka kuweyt ay maalgelinayso kulmankaas waxa uu qaatay saacado tiro badan iyadoo mas-uuliinta qarankuna ay kulmay ku soo mareen qaabka guud ahaan madalka caasimada hargeysa u dhisan yahay iyo ballaadhinta lagu sameynayo runweyga wasiirka duulista wada soomaaliyeed maxamuud xaashi cabdi ayaa faahfaahin waxau ka siiyey waftiga madaxweynka soomaaliyeed qaabka loo ballaadhin runweyga caasimada hargeysa ee madaarka isagoo ka hadlaya wasiirku waxa uu yidhi maanta waxaanu madaxweyne ku-xigeen iyo xubnaha wasiirada ee sharafta badan ee halkan runtii munaasabadan aanu wada joogno waxaanu maanta bilownay ballaadhintii runweyga qaybtii ugu dambeysay oo ah asfa balaanka shaqadan maanta aynu halkan ka bilaabayno kun iyo laba boqol iyo konton mitir runweygii madaarka caasimada ciyaal international airport lagu darayo waxa weeyaan oo ka kooban laba leeyar oo kan hore yahay lix ka dambena afar centimitir yahay waxaa muddo sanad ku dhow laga shaqaynayey waddadaas ama dhabbadaa cusub sidii loo soo dhisi lahaa shaqada intii adkayd waynu soo qabannay waxay ahayd dhagax adag in lagu soo dhiso toddobaatan in lagu soo dhiso waa la soo dhisay shaqada adag taas ahayd shaqadan maanta aynu dhigaynaa waa shaqadii wejigii labaad waxaan rajaynayaa bil gudaheed in uu garoonkani ku dhammaado qaybtaas dabadna loo gudbo abroonkii iyo baarkinkii in la ballaadhiyo iyo taxiway labaad oo aynu garoonkani yeesho arrintaas waxay ka dhigi doontaa garoonka caasimada ciyaal international airport garoon weyn oo caalamiya oo dekad labaad oo kusoo kordhay qarankan somalilan shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee madalka hargeysa ee ballaadhinaysa runweyga afeyn u hadlayay a s na waxa uu sheegay in ballaadhinta madalka caasimada hargeysa uu yahay mid qaranka u muhiima madaxweynka soomaaliyeed cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylix oo gabadii ka hadlay kormeerka maanta kusoo sameeyeen madalka hargeysa iyo ballaadhinta lagu sameynayo runweyga ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda soomaaliyeed ay culays weyn saartay sidii loo ballaadhin lahaa oo casri lagu dhigi lahaa garoonka caasimada hargeysa waxaanu yidhi runtii waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in ballaadhintii magada diyaaradaha ciyaal international airport wejigii u dambeeyey maanta la bilaabay runtii oo muddo soo socotay howl adagna laga soo qabtay runtii waxaa maanta ummadda reer soomaaliya dhammaan guulo ah in maanta wixii bil ama laba bilood ama bilay barhka ku sugan intii ka dambaysa inuu eerboodka noqona eerboodkii buuxinayey dhammaan shuruudaha eerboodada caalamigaa isla markaana adeegyo badan ama waddooyin badan oo qalqalcoon lasoo mari jiray laga reysan doono insha allah waxayna dhammaan tahay guul xukuumadda maanta jirta ee muddada afarta sane barhka ka sutalaysa dalka soomaaliland himilooyinkoodina runtii ku guulaysatay waxaanu maanta ugu bishaarna ummadda reer soomaaliland ballanqaadyadii aan ummadda u sameynay inay ahayn wax afka ah ee mar walba waxaan ummadda u ballanqaadnay uu noqonayo wax taariikhda gala oo rasmiya oo suurto gala iyadoo aan u adeegayno ummadda xilka ay noo igmatay inaan ugu adeegno sida ugu qiimaha badan leh iyo baahiyaha ay tabayeen oo aan gaadhsiino arrintani waxaqabaa waxa weeyaan tallaabadii ugu weyneyd ee lagu dhiirido loona dhabar adeego in xaggan loo qado horumarka dalka eerboodkani caalamigii inay eerboodka ciyaal international airport noqoyo eerbood caalamiya maanta cidna kama qarsoona intii hore lasoo sameeyey waxay laba kilomitir iyo badh hadda intan lagu darayaana waa hal kilomitir iyo rubuc halkaa waxa waa afar kilomitir oo rubucla taas waxay caddaynaysaa in markaa noqday eerboodka eerbood caalamiya